وحيرو كيكا سبني تتكاين اف اسقاف كوها ظلو عذاو تتاليك انا وقران مايو عبد الرحمن عبد الشكور وحان لولها وارتاد كاس دم بس كاد مدح كاكد وبنتهي كوان بتقليو دو دين لوشو دك هذا سو مال لين وقت قدم وقت الدم كاغا لومي الله وعكا قصيه ما جرتي وها سواعب شرف كعيد مدينا نو ترى وحن نقول لها سابقا وترى انطلقوا الصهرية تذكروا الصهرية لكن دور شدوا ويدا مارس صوماليا تيتل كاربي هيدو تليانيكا كميسيكي سكوس تيرتيو مركي تنبي تقال كيلباد وكتشبي تليانو كنولو دي بيكر مدين مدوبي كدبنا قرر مدين مدوبي اي وطنك تليانيكا امانا هانو قد يبتي iyadoo saddex wadano golaha amniga uu xil saareenay ay ku kor shugteenayeen sidaana qaramada midoobay oo dawladda talyaaniga ay wakiil ka tahay xornimada kaga qatay Soomaaliyeena waxay ahayd wadan madax banaan sidaa darteed anagu gobolkii Hiiraan oo Soomaaliya ka kooban yihiin minnihin gobolkii Sabeelaha oo sanan minnihin degmada Soomaaliya ka midna minnihin laba wadano Israa'iil oo kala tagay beenahay meel aad baarin isteed nagu noqotay anagu qararmayno qodob kan labaad ee aad tiraa qoysiga Soomaaliya wuxuu ku xulanyahay Muqdisho isagana waxba kaga ma jiraan Muqdisho dowladda Mareykanka shanta qaaradoodba baawarka iyo wada kulana maaha dowladda Jeeraha dhaqaalaha haysata ee meel walba taagna maaha dowladda Ruushka ee madaficda waaweyn haysatana maaha waa meesha yar ee saboolka ah ee nabadgelyadeeda la ilaaliye tuulo tuulo u gudubtaan lahayn meel walba diyaarada lagu tago marka aqoonsiga Soomaaliya wuxuu ku xulan yahay Ilaahay عبد الرحمن وحنا نقول لها عبد الرحمن عبد الشكور وحنا نقول لها صمارد واحد يقوم مهما ذا وإذا أنت قيل إذا خابت كف اللاطة أي قيل خلينا خالصة أذوق حلم ما بتصن ذول بطاي تد بتصن هذا أول متلاوي صوت ورتر إذا بقوم صوت ورتر بقول قف بطار لقوا حريصة تد كا عاد سجت متلاوي وإذا كل واحد يكون نوليهين قبل كده يده أوردن يقول نبتقلي هذا حلم لينا قل جدود ما أنت واضح تهجل جود وحكة تهجل مرحان يا هبر كثير باستلاية هبر كثير مرحان يا تري باستلاية تري يا شخال باستلاية ما اللي تعال السوق ويا بقول قف بعد مطه هو كم هذا الشيء هذا قول ده تهجل إنه كل علنا يا الغماركو نيك حاسس الشيخ محمود لي راهله نيك أمن قال تليها أمن جوقة بالسنة ولا راهله حسين معلن محمود حاسس الشيخ عليه maalin dhawayd bisha 12 kii wuxuu ku qoray mareegta la yiraahdo Wardeer News arrimaha uu ku sharaxayo qaabka ay security-gooda u dhigeen wuxuu ninkaasi website-ka ku qoray cid walba arki kartaa in Soomaaliya tahay khatarta labaad ee dawladda ay sheegaan Soomaaliya ay leedahay khatarta koobaadna wuxuu ka dhigay arkay xisada waxaynu kaga kasbanay dadka inuu af isqafka ku hadlo cadaawada taaleeg anagu garan maayo ninkaasi markuu arrinta Soomaaliland maqaalkaa ku qaadaa dhigay wuxuu yidhi Soomaaliland waxay ku fadhidaa mandaqada ugu istaraatijisan ee ugu muhiimsan dhulka aanu sheeganayno taasoo ah gacanka cadmeed oo u dhow marinka istaraatijiga ah ee la yiraahdo Baabalmada taasoo ah dhulkii aanu kaga qayb geli lahayn siyaasada caalamiga iyo geopolitics-ka marka nimanka reer Koonfureed waxa ay noo arkeen lixdanka inu dawladda wada yeelanay inu shuraakoonay inay yeesheen oo iska kelin yihiin dadkeena ma arkaan dawladdeena ma arkaan aqligeena ma arkaan dhulkeena ay u deganay baa muuqda oo ay leeyihiin dhulkayagii aanu adduunka kula baayacsan lahayn ee aanu kula gorgortan lahayn bay Soomaaliya naga qosatay dadka reer Soomaaliya ee habeen iyo maalinta fiyada iska maagaya iyagoo magacyo fara badan sheeganayo mar salaadiin sheeganayo mar siyaasiin sheeganayo mar qabaal sheeganayo waxaan leeyahay inta ay haysataan ee isku maqan tihiin ragna waa idinku soo maqan yahay dhulka cagaha ku haystaan iyo xeebaha degan tihiin ayaa ragna dhakadiina ka xisaabsanaya oo leeyahay dhulka anaga leh idinkana wuxuu idiin arkaa doomaa leeyihiin waxaan leeyahay dadka reer Soomaaliya rag baa idinku talay rag baa idinku talagalay waa inaad ku talagashaan aad u yar baa ka hadhay wixii laga doorashada la galay doorashada marka hore Ilaahay waxaan ka baryayay inuu nabadgelyo inoogu dhameeyo oo ay si nabadgelyada ay inoogu dhamaato aniguna qof ahaan
هدي أنا هيقف مواطنة إيه هدي أنا هيقف حلبانة إيه هدي أنا هيقف مسؤولة بقى وحيد طلع إيه دردارن أنا أود كريو أيام خورنية تدوينا رير سومال لهم حلاي هاي ولا الله يال دور شد مالبك هم بقى هاي مالبك هم تبي نوسك دمانس هدي الله كدقو انطلقوا صهريا تدخلوا صهريا لكن دور شد ودمانس وحنا ندخلوا تسلينا إياه هاي سعينا هاي سعولا ذنينا هاي سعولا الحماننا حسبية ذي نيو وخذي نيو مشرحين تنو بينو كلا طورانينا كي لا طور تابوا كي خلق قفلوا بعيدا دون طوو لو ليه إيدا دون طوو عده إيدا دون تطاقير لكن ده ولالك ها اللعلوبي ولالك ها عاين ولالك ها علا ذني إنكو قسلنا دورشاد عن قلو إنكو قسلنا دورشاد عن كبحنو دورشوي كو روح لغو هاي ستري ولا لو ديبو عود كاك ديبو دان كيا دون تا دون ديب كيسن أنا ما تاين تاسو مارد قلت لنيا وفلو بعد دون طوع دي عدنا عاي قفنا حقو غمال هاي راد عايدو أدنين لغو عايب ماها سابين يسوع لادي لانا مجرد أنو قهتان اسكو ورم الله بدي كونيو تطبيو طبان كي داد كيا دولو ليني يبان كميدها داد كيا دو تاقر سرابان كميدها قف قروي قاعو دينا مجرد markii doorashadu dhamaatayna dadkii ugu horeeyay madaxweynaha doorashada ku guuleystay hanbaliyay baan kamid ahaa wali baa qalkiisan ugu tagay afka qura kamaan hanbaliyo lan ku madaxweynaha hanbaliyo ma tartii baan la diyaaray cid kasto asaba inaan hanbaliyo marka waxaan leeyahay qofowna if yaa akhratoona waxaad ka xumaato ha ku hadli ahsaabta waxaan leeyahay iyo urufada waxa la idinka rabaa ilbaxnimo adduunyadii oo dhan baydi soo gisa كوارس نعدو قاعد لقفنا كفرد بيت سوقي سيد أو ترتم إنسان بالليجي وحنا ندور لها عيار تويد كحمانني برمامشي ولا أحسن إيه تودق روح بدن إيه خل أبور لك حالايا سوى ولا أحسن وترتم إذا إنه حقينا قرن كيوك هاك الداعي قلنا ده خلال كان ينا أنا كلمة كورونا يا وحوي كوميشن كدور شوينك كودي ده كوميشن كأو حلا يا هاي دور شد والله بحلي midna waa codaynta iyo tirinta iyo ku dhawaaqista midna waa ololaha iyo saaxadda haddii saaxadda barka hore xumaato xagga dambana ma hagaagto waxaan idin odhan lahaa waxaa degdeg u magacowdaan guddidii ansaxa iyo akhlaaqda ee doorashooyinka iyo ururada iyo xisbiyadu siday u socoto kor joogeyn jirtay guddi adag oo wax kale odhan karta xisaabta iyo ururada magacaaba xeerkii ansaxa ee xisbiyadu ku wada shaqeyn jireenna soo saara wayna xisbiyadu sida baabuurta ay taraafigu u kala hagaana kala hagtaan xisbiga wax caayo wayna ka toojisaan xisbiga wax rabsho wayna ka toojisaan xisbiga hadalla dadka kicinaya wayna ka toojisaan guddidii ansaxa wayna magacowdaan xeerkii ansaxana soo saartaan arrintana sidaa halkan hore ugu sii bislaysaan unbay xagga dambe uga hagaagaysa saaxad qariban haddii doorasho ku dhacdo way qaribantaa laakiin saaxad qurux badan hadday ku dhacdo iyo tartan wanaagsan xagga dambena way hagaagtaa ilaahay waxaan ka baryayaa inuu arrimaha inuu hagaajiyo idinna dadaala kunta ansaxo adagna waan idin kula talinayaa ina magacowdaan u dhacdhaxaada oo xisbiyada wax kale odhan karta qodobkan hadalkayga maanta ku gabagabeynaya waxa weeye arrimaha lagu tartamaya waxaa ka mid ah ee barnaamijyada xisbiyada iyo ololahooda u badan arrimaha difaaca adduunyada oo dhan maanta ishuugaas uu ka taagan yahay waxaabad mooddaa in dunida dagaalkii saddexaad ee adduunku ka soo hurayo waxa ugu badan maanta la kala hibsada waa hub warshadaha ugu badan ee shaqeeya waxay soo saaraan waa hub barnaamijyada ugu badan ee xisaabta dunida ku tartantaana maanta waa difaac xisbiyada waxaan odhan lahaa niman yahow adduunyada ilaahay lama arag wax ku tartama hebel baa la jibiyey iyo hebel baa la jibiyey iyo heblaayaa la jibisiy iyo heblaayaa la jibisiy waxaas waa ceeb waxaan idin odhan lahaa shacabiga u tura sharafka ciidamadeennana u tura ragga u diyaarkaa waddankooda inay u dhintaan oo inagu harsanayna inay difaacaan sharafkooda iyo niyadooda wax ku xumaynaya cidina ku hadlay 1988kii ayuu golahii dhexeeya sanam khudbad ka jeediyey ilaahay u naxariistay ibraahim gadley wuxuu yidhi ragga gala dagaalkuna dantaadadu ku leedahay mid ka sii daaweyn mali haddaan la idin dili jirin isna lama dagaalayn haddaan duuya kaa lumin isna dollar kama lumin haddaan dabaqiyo kaa dumin isna taari kama dumin wadkadadu guddiduu
وكشدي دريس كره قاعد وقدافع وحن طو هيا لورن وحن دون لها حسابت يو رضو برنامج شق روح بدن او قرشيسن او قابيسن ومد ولو بس ادو تكو دفاع سادي لو دورته يا واحد قبلنيس يا واحد سوق رودنيس صور دك خبر على تشو الدنيا تصير برنامج هذا وسميس صور ايغو لكن الى بارد كل درس هذا الخان كان حنيه عيد ماذا كان حنيه يسكت هاي انا عيد ماذا الله صاحب انا هاي حل بانك عيد ماذا واحد لا انا هاي صدح صندوق بانا هاي قدوم بيها دفاع حير كيم بلا تريك وانا ودميني مدح وينو نوصع هاي حير كيم محكمة عيد ماذا انا وانا تلوذ وانا كان صحني لبدا حير باع عيد ماذا كردنا كان مالدو بم مدح وينو ساحية حتى دونتان حير كقروح دبضينا انو ملتريك وصل من الصوء ايقا هلا بورد كتشرة يا هلا بيجي دكتور كتير سيد لوك قال لها سياسة كده كتومي دولا بحسن قبنا يارده لكن وحيابها هي تسبك دكتور كينا يعي ده ماذا هي صعبة حسب يده وحلاه نكرر وقاعد هالكا برمي مشي قروح بدك وترتمى